كلنا ذا نقص عندنا مدة صدح مال مودة هو حق غيب قادن دونا سقاشن حب نودو ككل صعدة وررد عن دولي قاهين هوين كعلماء الدين كعقاشة وحقرت كشامع ذا صدح ذا حسب قرن يوم مسؤولين كصعدة وررد السياسة ذا دوان تلك كهنا قاضي وعكله كلنا هم فريتان كيسي كسوقيب قليب برصاف حقين كقبل كعودل يوم عير كحقين كمقالة بورما ها لقى قار إنسان دونا ويا رجني موين كي لقى دحلة دور شوين كي ندافي iyo sidii looga gaashaamay lahaa caqabadaha suurtagalka ah inay soo food saaraan doorashooyinka soo socda ee golayaasha deegaanka tababarkan ay soo qaban qaabisay Somaliland State Actors Forum Sonsaf ayaa warrintii waxa halkaas ka hadlay gudoomiyaha Sonsaf Ahmed Maxamed Maxamuud Barwaani aan iskana ma kulamadan aan qabanayno oo aan dhowr maalmood isku qaban doono waxay ku saabsan yihiin in bulshada ka qayb qaadato ama raygooda ka dhigato maadaama aynu gelinno doorashooyin oo agoor doorashooyin golaha deegaanka maxaa caqabado ka hor iman karaan intaynan doorashooyinka qaban oo laga soo hortagaa intaan doorashooyin ku dhicin inagoo markaa dhinacyo fara badan ka eegi doona Sonsaf oo ah mataliyaasha aan dowliga ahayn ama loo yaqaano Somaliland Non-Statist Forum in badan bay markaas ka shaqeynaysaa arrimaha doorashooyinka oo ay ka samaysay warbixin aad u fara badan tanna waxaan ugu talagalnay inaynu macnaha bal eegno dhammaan gobolada o dhan kulamadan oo kale waan ka qabanaynaa ilaa 800 oo qof ka qayb qaadanaya marka inaan eegno maxaa doorashooyinka caqabad ka hor iman kara ayar ku-xigeenka magaalada Booramo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay aamiyadda uu kulankani leeyahay kolley waxaa loo keenay wax faa'iida weyn inaan ka faa'iidaysano unbay tahay mutiisu tahay oonyaaadoorashooyinka dhici doona waxyaa ka iman doona aan laga sii hortago waxa ilaah mabada wax walba waa laga hortagaa laga daba soo awda sashigaasina aad buu fiican yahay sidoo kale barasaab ku-xigeenka gobolka awdal oo isaguna halkaasi ka hadlay waxaa hadaladiisii ka mid ahaa hadalniga raba intiina wax layni soo rushay inaad ka soo saartaan wixii calooshiina ku jira ee aad u arkaysaan inay dhib u keenayso doorashada soo socda iyadoo waqtigii nagu leedahay uu maanta qura yahay haddana ka faa'iidayaan ilaahay maanta wixii maskaxdiina ku jira cabdalla cali yuusuf hon cable tv magaalada Borama.